soomaalida horta kulligeed godob baan ka tirsanaynaayo siyaad barana waa nagu shaabadeeye waa nalagu dhibaatay farmaajana waa nalagu dhibaatay qabiilka ana dhibaatay nin horta waa ree waqooyiga cid cog ka yahayba siiba dadka isaaqa loo yaqaan waa ninkii ibraahim maxamed maxamed ibraahim cigaal baa la hadlay oo yidhi war ma reexaan qolada loo soo carar u ahay qolada loo carara ma ahayn lama saari karun markaan hadda qofkii ma reexaanu tagay anaa codan kasoo noqday kasoo degay wuxuu yidhi waa laysoo dhowey cunna la-aan baanan magaalada ku joogay maa gogol baa ii taalay sidaasaanan wadan waxaan rabnaa guddiga hawsha dhammeeyey oo gobollada waqooyi in naloo dira baan rabnaa wiilkii maantii dhoweyd hadlay ninkuu digay kuma dilin baa lay wuu ka xumaa haloo aamuso markii xildhibaanada lasoo mareen dhameeya halaga tashadaalay wuu noo digay oo abaal baanu hayna hadduu rabana anugu gabar baanba siinayna biladna waa siinayna warta guddiga waqooyiga naloo soo tiro godo ma kala qabna adiyaalayno ayage intiina kale garaafadiinaa nagu taalla iyo gacmihii laakiin xaqiiqada meesha taalla waxa weeyaan wax aad iyo aad noo xanuujinaysa oo noo dhibaysa in dhammaan magaalooyinkii dalka oo dhan ee deegaan doorashooyinkii oo dhan la wada dhejiyey oy wada dhegsan yihiin laakiin kuraasta 16-ka ee garbaharay lagu dooranayo ilaa iyo hadda aan la soo dhejin waxaan ugu baaqaynaa dhammaan siyaasiyiinta arrinkaa daneynaysa ama khilaafku iyaga dhexdooda ka dhexeeyo in ay fuliyaan garbahaare heshiiskeed waa sidaan hore idinku sheegay waa heshiiskii 17-kii Sebtembar sidoo kale heshiisyo kale ayaa muxuu ahay laga gaadhay oo kuwii ugu dambeeyey oo fulinteedu dhiman tahay waxaan rajaynaynaa ina degdeg loo fuliyo haddii ilaahay idhaahdo annaguna diyaar baan u nahay inaan doorasho aan ku qabano dhammaan heshiiskii 17-kii Sebtembarna in la fuliyo diyaar baanu